بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أرديدا ملك الصعاد نجلا صعتان وقت كصعاد نلا صعتان ومرك لا إيمان سليمان حسن ديري يكل يدني دل بروفيشنال كوليج أي كنت علي مجال ده هرجيسة رمان وحد نجيسين إن أرديدا جعل برشدة لغة إنجليش كا كمبيوتر كا يا أكاونتينج كا يا مانجمنت كا إن كل يد دل بروفيشنال كوليج أي قاعدنا يسوع سنة كعصب كلاسيس عصب أو سوق جرب بلو لحد حد يا دمستر هدبا هدي أرجع شاه إن أتكون برا تهاب أونلاينه وتهليسا هدي أرجع شاه إن أتكون برا تهاب أوفلاينه أو أضربته إن أتحاضر تكل يدنا ويجران كورس يداس عصب مركا كفاء إديس ونعكسن وحنس جارو وجيسين يا أرديد أضربته أونلاين كإن أتكون برا تلوقة ده إنجليش بلو بقى إن لسين يا كورس أفر بلو تصعنا يو فري كليه واحد اسكو ديوان جلني عشان يطبن دولار عشر كا سبسكرايب جراي لايك سار شير سار كومنت تيجي لنا كبحيه ما انتو حان ادين بلابايا كورس اسب او جرامر جرامر كا انجليش كا اينو بلابينا ما انت درسي ني كوات وحينو كبلاوي دونا ان قيبا هوره تنسيدا تنسيدا ماركان دمينو وحان قادن دونا باسي فويس كودي ماركان دمينا باسي فويس كا وحن قادن دونا conditional tenses كي وحن قادن دونا conditional sentences كي سداسان صعن دونا وحن قادن دونا direct and indirect speech كي وحن قادن دونا وحل رادا accusative verbs كي واسي صعن دونا eight parts كي إنه قادن دونا واسي صعن دونا sentences and its structure إنه قادن دونا clues and phrase وحل رادا إنه قادن دونا gerund and participles إنه هالكاس كي جلي دونا كدي بوح إنه قادن دونا وحل رادا question tags punctuation كي إنه هالكاس كاسك جلي دونا سوفكس يا بريفكس أي إنه هالكاسك قاعدن دونا وحربنا مركا فيديو يدني أنت بدن وفري وحد كلا سعون كرتا قيبت يوتيوب كا جرامر كي أو تمايسترن أي إنه كوب فاقد دونا أما أي إنه كشرح دونا وأنا درسي كوان جرامر كا وحنو ست تلنتالي أصور لي دونا هدو إلى هيرادو وأنا عطس نوجي مد أرديدا oo jaclaystay inay grammar-ka wax ka fahmaan waxa la yiri macal casharada kala aad ku badan tahay grammar-ka kuma badnid marka grammar-kana waynu ku dari doonaa qayb kamida ayaynu ku soo bandhigi doonaa isbuuciba marka hadii aad jeceshahay grammar-ka inaad si fiican u fahanto la soco course-ka yaanu ku seegin adna waxa laga rabaa subscribe-ka iyo like-ka si aan u sii dhirado oo aan wax badan u soo bandhiga hadii Ilaahay raado okay english grammar course-kan waa english grammar كورس كان وابلاو ودرسي وجوهري وحن كجها اللي دونا مركة هرة تنسيس أو تنسيدة إنجليش كان تنسيدة إنجليش كدات كوه حيران والله بيا طبعا لكن إنجليش كتنسيدة سؤاد بي وبدني هذا ترى إنجليش كوه والله بيا طبعا تنس جود باي تنس كه والله بيه دونا مركة سات جهوري دون تا مركة أنا جو حن آمن سنة هاي كلية ديل بروفيشنال كولج أهم إن لو قد إنجليش كوه أي كجيران لح يسدن تنس هدي الله ربنا ويكب بدنيهن هل كان بيجكين يوتيوب كا أيام كوسو بندق دونا هدو إلى هنا. Okay, introduction to tenses. ما أنت وحنو برانينا هردعة تنس يدا. هرت أنت إن تنس كهالين وحن أبا هنا إني هردعة فهنو. Introduction to tenses. هردعة يدا تنس كا وأنا lesson one درس جيني كوات. Tennis وام حادين على ده. Tennis indicates time. Tennis كسيدي سوا وقت يوموجيا. وحن تنس اللي قوليه وقت جا فعل كأود عي أيوم موجنيه تصالة present continuous tense اللي قوليه وتنس أما وقت موجنيه واحد الرعية simple present tense اللي قوليه ووقت موجنيه واحد مالك استرعية simple past tense اللي قوليه ووقت موجنيه واحد عي okay simple future tense اللي قوليه ووقت موجنيه واحد عدارة مركا أرجع تنس indicate سدي سبوح موجيا time وقت أيوم موجيا فعل كوقت جي أود عي أيوم موجنيه why formation of tennis tennis كم حوكا سامي اسمه okay مركا ربا tennis إنا سامي محام أبا هنا هاي محل اسكو جي جينا يا وحيا بحاس أي نكاها لينا formation of tennis tennis كو سيدا أو سامي اسمه أما أو أود اسمه tennis كو حوكوكا بلابانا يا إن لهلا subject هدام فسيرون فضي subject وفلسامي عدة فالكا سامينا يسو أي لوبا هاي subject okay subject هو محمرك اللي قيحيو is the doer وسمايها of the action فعلك عدة فعلك سمينيس عدة دونتا هنقطه قف هنقطه حيوان هنقطه شيء هنقطه عدة جملة دفلك سمينيسا subject لي رهدا تصالة I
teach English anigu waxaan baraa ingiliishiga yaa subject to ah jumladaas I ayaa subject to ah oo ah cidda falka sameeyneysa marka subject waa fal sameeye luqad walbana way leedahay carabiguna wuxuu yiraahdaa malaha faa'il ayuu yiraahdaa marka cidda falka sameeyneysa subject la dhaha hadii lagu dhaho what subject is the doer waa sameeyaha of the action ee cidda falka sameeyneysa tani sideen hadhow weynu ku arki doonaa kelmadan mar walba subject subject wa in marka maskaxdaada hore ka soo tuurta cidii falka sameeyneysa inay tahay way wuxuu kala ka sameysmi doonaa tenniska oo aan laga waayi doonin verb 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 hadaan soo koobo verb waa maxay waa ficilkii ama falkii sidaad u taqaano verb waa maxay waa ficilkii ama waa falkii waana waxa ugu muhiimsan jumlada jumlada hadii ficilka laga tago oo subjectiga cidda falka sameeyay la sheego wax macna ma sheegayso laakiin verbka kaliya hadii la sheego jumladaas macna buuxa yeelanaysa marka verb waa ficilkii waa maxay verb hadii lagu weydiiyo is an action word waa eray fal muujiya verb is an action word waa erayga falka muujinaya ayaa la yiraahdaa okay waxa kale oo kamid ah tenniska oo soo geli doona mar walba wax la dhaho object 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 waa maxay waa fal lagu sameeyay ficil lagu sameeyay carabiguna wuxuu dhahaa mafcuul bihi xoogaa ka aqaana carabiga okay waxa falka uu ku dhacayo ayaa la yiraahdaa object waa maxay object hadii lagu dhaho is the receiver waa helaha of the action ee ficilka cidda ficilka helaysa ama waxa ficilku uu ku dhacayo ayaa loo yaqaanaa object loo yaqaanaa marka hadhow marka aynu tenisada galno waxaad maqli doontaa subject ficil sameeyay waxaad maqli doontaa verb ficilkii waxaad maqli doontaa object ficil lagu sameeyay okay erayadani hadhow tii muhiim ku yihiin okay marmar waxa objectiga bedela booska objectiga marmar waxaa bedela ama raaca wax la yiraahdo complement wax la yiraahdo complement complement waa maxay haddaan si fudud u sharaxo waa dhamaystire okay waa dhamaystire waa sifeeye okay waa dhamaystire waa sifeeye okay what is complement waa maxay complement complement describes complement igu sidiisaba wuxuu qeexaa the subject falsameeyaha ayuu qeexaa mujeeda complement sifeeyu describes wuxuu qeexaa the subject subjectigu qeexaa inta badan wuxuu wax ka sheegaa cidda falka sameeyneysa cidda falka sameeyneysa sidoo wuxuu uga sheegayaa ma arday baa ma macallin baa ma wanaagsan yahay ma waalan yahay doob miya ma guursaday okay waa wax sifeynaya complementigana halkaasna inaad fahanteen aan filaya marka tenisyadeenna erayada inta badan aynu ku duuli doono hadduu ilaah yiraahdo waxaa ka mid a subject oon sheegnay inuu yahay ficil sameeya verb oo ah cid ficilkii la sameynayay iyo object oo ah wuxuu ficilka ku dhacayay iyo complement oo ah sifeeye ama dhammaystire kaasoo wax ka sheega subjectiga intan erey in layla fahmayaan filaya examples tusaalayaal halkan waxaan ku soo qaadanayaa subject verb iyo object subject oo ah ciddii falka samaynaysay verb oo ah ficilkii la samaynayay iyo object oo ah wuxuu falka ku dhacayay tusaale she iyadu cooks waxay karisaa food cunto yaa ficilkan samaynayay she iyada she maxay noqonaysaa subject ayay noqonaysaa cookies oo ah falkii la samaynayay ee karinta ah isna wuxuu noqonayaa verb food oo ah cuntadii la karinayayna iyadana waxay noqonaysaa object ayay noqonaysaa okay tusaalaha labaad I read anigu waxaan akhriyaa a book book baan akhriyaa I waa maxay waa aniga waa ciddii falka samaynaysa waa subject read waa akhrintii iyaduna waa maxay waa verb falkii la samaynayay a book oo book ah isna waa maxay waa wixii la akhrinayo isna muxuu noqonayaa object ayuu noqonayaa mujeeda marka markaad hadlayso intaad isdejiso waxaad u fiirsataa cidda falka samaysay falkii la sameeyey iyo wixii lagu sameeyey hadalkaagu wuu saxmayaa dadkeenna waxyaabaha dhibka ku haya waxaa ka mid a intay isleeyihiin amerikaan ama british iska dhig ay wixii oo dhan isku dhex qaldayaan luuqad qaldanna way ku hadlayaan isagoo raba inuu dhaho waa guursaday uu leeyahay waa lay guursaday dhibaatada halkaas ka timid war this is not your language tani ma ahan luuqadaadii luuqaddan waxaad u baranaysaa as a second language maxaad u baahan tahay inaad isdejiso markaad ku hadlaysana aad u fiirsato si sharcigaagu uu kuugu saxmo waa talo dhankayga ka timid laakiin haddaad isboobsii istiraahdo ama british ama amerikaan iska dhig way kugu adkaan doontaa qaladaad badan ayaadna samayn doontaa
way haddana tusaale kale ayaynu qaadanaynaa tusaaluhu waa maxay waxaan marka hore helaynaa subject kadibna verb aan keenaynaa kadibna complementigi meeshii objectiga ayaa waxaan ku bedelaynaa wax la yiraahdo complement tusaale he is isagu waa a doctor dhaqtar weeyaan he waa maxay waa subjectigi is waa maxay waa verbki doctor yaa dhaqtar ah isaga sidaas darteed waxay noqonaysaa complement he it is waxani waa good mid wanaagsan it waa maxay waa subjectigi is waa maxay waa verbki goodna waa maxay waa wanaagsanaan yaa wanaagsan idana wanaagsan sidaas darteed waxaa la leeyahay waa complement marka complementiga waxaad ku garanaysaa wuxuu dib ugu noqonayaa oo uu sifaynayaa subjectiga ayuu sifaynayaa laakiin objectiga maxaad ku garanaysaa isaga ficilka ayuu helayaa ama ficilka ayaa ku dhacaya waa labada lagu kala garan karo haddaad aragto erayga dambe inuu sifaynayo erayga hore complimenti waa yaa dhahay haddaad aragto erayga dambe inaanu sifaynayn erayga horena objecti waa yaa dhahaysaa waa sida keliya ee lagu kala fahmi karo marka complimentigu wuxuu wax ka sheegaa subjectiga dhakhtar yaa ah isaga yaa wanaagsan waxaasaa wanaagsan marka erayadaas dambe waxay noqonayaan complement ayay noqonayaan food waa wixii la kariyo ficilkana ku dhacaya waa object a book buugna ficilkana ku dhacayo akhrinta ah isna waa object waxaan filayaa qaybahaas in aad loo fahmay waana waxa casharkeennan casharka ku xiga aynu diiradda ku saari doonno waxaad maqli doontaa subject subject markaad maqasho waa inaad tiraahdaa waa falsamee waa ciddii falka samaynaysa verb ayaad maqli doontaa verb markaad maqashana waa inaad u garataa inuu yahay ficilkii object ayaad maqli doontaa objectina waa inaad u fahantaa inay tahay wuxuu ficilka ku dhacayay sidoo kale waxaad maqli doontaa complement oo ah dhammaystire ama wax sharaxaya waxbuu qeexayaa yuuna qeexayaa subjectiga ayuu qeexayaa waa macalin saleebaan xasan diiriye oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doonno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu